Madrid si ay u qaado koobkoodii 13aad ee Champions League waxay u baahan yihiin in kaarta ka haysta kooxaha igna inay baabiyaan kooxaha British ka dhisan markii Real Madrid final la ciyaareeyso Real Madrid koobku waa laga qaadi jiray Real koobku waa laga qaadi jiray ah Real si ay koobkeedii 13aad Champions League u qaado waa inay burburisaa in kaarta ka haysta marka kooxaha ka socda Britain 3 final oo Real Madrid iyo kooxaha Britain ka socday ciyaareen kooxaha Britain ayaa adkaaday mar Real Madrid waxa garaacday kooxda Aberdeen mar Real Madrid waxa garaacday final kooxda Chelsea marna final waxa ku garaacday Real Madrid kooxda Liverpool waana 1980 waana final Champions League labada kale Champions League baan u ahayn laakiin wuxuu ka mid ahaa koobka Europe ee kale ayuu ka mid ahaa marka waxa lagu leeyahay Real in kaar ay ku qabtaa kooxaha Ingiriiska ama Britain isku yiraahdo Aberdeen Britain ay qayb ka tahay laakiin labadan kale igla noweeyaan ayagu waa Chelsea iyo maxaa leeyahay Liverpool Real Madrid waxa lagu leeyahay 7 sano u dambeeyay finalka Champions League u ciyaareen 6 kamid way qaadeen laakiin hal mar waa laga qaaday marka si ay ka qaadmo taqaana Liverpool baa ka qaaday haddana iyagu way la ciyaarayaan Liverpool 1980 Real Madrid iyaga waa ciyaaray Real ayaana koobka laga qaaday oo hal gool Liverpool baa laga qaaday marka waxa lagu leeyahay Real si ay koobkan u qaado waxay u baahan tahay in kaartaas inay iska raadaan shuushu bax ha 3 final oo Britain ku la ciyaareen waa laga qaaday waliba Liverpool Champions League buu waxa ka wadaa Real lagaha lagu dhuftay hal gool baan lagu garaacay oo waa laga qaaday koobku marka Liverpool iyo Real Madrid ayaa hadda finalka isla jooga yaa ugu cadcad koobka koobku waxa ugu cadcad Real Madrid laakiin calaf waa halkiisa nasiibku waa gooni Ilaahay wuxuu qoray laakiin dhagaweynuhu haddaad i weydiiso yaa ugu cadcad dunidu haddaad weydiiso qof walba wuxuu ku leeyahay Madrid baa ugu cadcad koobkan horta nin rumba been Ilaahay nimankan balaayo helayaal waa nimankan dharka cadcad kale balaayo helayaal waa mala karaa hayo aan intaan fiiri oon fiiri ciddaan cid lagu daalay ilaa maahan wax ma laga qaban karo Champions League aan anuu waxayba ila tahay in la qaaday Real Madrid ay ku guuleysteen maalintii Barcelona ay reebtay Rome wala daalo ila maahan Bayern Munich oo Bayern Munich miyey reebi kartaa ku kan maalin la xadda waxaan idin magaaladan xaqayaa hadii Bayern Munich ay caawo soo baxdo ya manu dhicin Bayern Munich waa la reebay marka waxyaabaha qaar muuqta waxa la iska ogaan karaa wayan finalka Champions League Real Madrid iyo u dhaxay Liverpool waxay u badan tahay geedka Real Madrid inay qaadi karaan laakiin Liverpool ma xuma waa team weyn taariikh leh laakiin way jirtaa ciyaarta favorite koox in ay u badato loo badiyo koobka Liverpool gudeeduna waxay garaaceen kooxda kubadda cagta Rome bay kulankii hore soo garaaceen kulankii ugu dambeeyay waa laga badiyay in Liverpool la garaaco kulankii ugu dambeeyay ee qaab ciyaareedkeedii xumaa ee Maxamed Salah oo dhumay isbuucaan haddana marka la dhumay markii Chelsea la ciyaareen ayaa ka dhigan Liverpool inaan wax badan la isku halayn karin balaay helayaashi aad ogeedeen ee laba sano ee geedku qaaday abkow waxaad maqli jiray abkay dooli dilow dad nool mas u daaha abkay PSG dilow Juventus dilow Bayern dilow Liverpool muu u daahayaa ayay sheekadu maanta tahay nimankii Liverpool ahaa ciyaar aan lagu qanci karin bay ku soo bandhigeen Rome taas waxay qayb ka ahayd Liverpool inay basrisan karaan Madrid finalka inkastoo Liverpool team weyn ay tahay haddana wixii dhacay habeenkii hadda u dambeeyay Chelsea waxay ahaayeen wax Maxamed Salah aan lagu imaamadi karin inkastoo Maxamed Salah uu yiri anigu goolashada waxaan u keysaday Real Madrid haddana qaab ciyaareedkii shalay lagu imaamadi karin ee Chelsea qaab ciyaareed fiican maanu soo bandhigino laakiin Ramos wuxuu yiri anuu Maxamed Salah wax kale iga dhigaysaa wuxuu yiri Maxamed Salah waa 12 nin oo ka mid ah Liverpool hal qof ka mid weeyaan wuxuu yiri Maxamed Salah 12 maamuu yiri anuuna sidoo kale waxaan soo difaacay oo aan celiyay niman lagu tilmaamay inay ku adduunka ugu fiican marka Maxamed Salah waa xushmeynaya laakiin anuu Maxamed Salah wax kale iga soo dhigno leeyahay